الرحمن اللهم صل على سيدنا مولانا محمد waxaan salaamayaa oo soo dhaweynaya oo bogaadinaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow baan ku leenahay salaanka bacdi waxaanu nahay hooyooyinkii gobolka Sool oo halkan xaflad balaaran isugu yimi oo kaga hadlaya danahooda iyo masiirkooda waxaan u sheegaynaa waftida balaaran ee ka timi dawladda dhexe ee Soomaaliya inaan xurriyad ku hadli karin banaan ku hadli karin xafladda shir banaan ku qabsan karin guriyo maxaan dhahdaa sharaf loo balbalaaran oo dabaqyo iyo aan ku qabsan karin inaan ku cabursanahay aqalada sida la adligeed ayaanu daarada u tubanahay wajiyaduna noogu qarsoon yihiin waxaana soo gaadhay gobolka Sool waxa laga doonayaa dadkiisa cod warcodkayagu ma bixiyo oo xor maahin oo 12 sano la haysto aqaladaan ku xareysanahay buuraha naga sareeyana qoryaha saaran qoryahaas oo la soo siistay lacagtii 100,000 oo dollar ee dollarka Mareykanka ahayd ee dawladda dhexe bixisay ee siisay Somaliland dadka masaakiinta ee duufaanadu heleen ee aan la siin ee dadka darajada doonaya xilalka doonaya dadka inay gumeystaan doonaya ay soo siisteen hubka ayaana dul saaran ma hadli karo xormaahin suuq ma mari karo ma dabaaldegi karo ma mudaharaadi karo danaha iyaga ma sheegan karo waanu cabursanahay waxaanu se ilaahay ka rajaynaynaa Xasan Cali Khayre gobolka Nugaal ee aad joogtid inaanu kuugu nimaadno isagaanu kaga bogan karaa danaha iyaga iyo codadkayaga isagaanu ilaahay ka rajaynaynaa inaanu kuugu nimaadno aynu ku wada hadallo oo aanu dhibtaanu qabno kaga hadallo taas waa talabaad xalay waxaan maqlayay nimanka kan wananka kan ay qabaan Somaliland ay xiraysteen Soomaalidan caloolaha waaweyn ee ay xiraysteen oo ku sheekaynaya annaga xukuna gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayno ma maqna masiirkadna kama hadli karaan danaha dhulbahantena kama hadli karaan nimankaas waa Soomaalidana SLM baa haysata SLM bay ka taliyaan SLM bay xukumaan dabada laga riixaa xalay waxaan dhagaxa ka maqlay iyadoo leeyahay qaranka dhe kalsooni naftiisa uma haysto ninkii feer macaansade ee aanu arkaynay sidii feerka loogu galayay ee aanu maantii ka xumayn maanta ku faraxsanahay wixii ku dhaca aanu aad ugu faraxsanahay iyo wixii lagu shaqeeyo iyo xorriyad la'aantiisa iyo dulinimada ka muuqata waanu ku faraxsanahay isagaan halkaas dhigay wuxuu ahaan lahaa madaxdii dhulbahante wuxuuna noqday inuu siilaanya dabada u dhaqo marka ka damaysana ka kale u dhaqo uu noqdo dabashaari inuu babiyo rag saraakiisha guryahooda fadhiya babisin uu qaado leeyahay babi intada ka fiiri in la yiraahdo waranaga nama matashaan ama meel dhow jooga ama meel dheer jooga faratoon baan matalin inay Yusuf Cali Kooraan matalin en xarka buux baan matalin maxaan raadayay adiga aan matalin maxaan raadayay nacaskii arintaanu masiirka iyo dadnimadii dhulbahanta siinay marba dhinac ula socda odaygii miskiinka ahaayee beerta xorriyadda joogay xiska lahaa ee dhinaa heedhe ee dhulbahanta khasaareeyay baan xukumin cid ka hadli karta masiirka iyaga iyo dalka iyaga iyo danaha iyaga iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhulbahanta danahiisa ma jirto oo galbeed jirta daabaxaanu idin naqaanaa uu ka haystay siilaanye 3BB kiishka bariiska lagu iibsanayo dheega kaga sawiran yahay orgigu kuwaasaanu idin naqaanaa anagu wax qiimaad loogu maqantiina ma jiro hada wasalaam بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم anagoo ah hooyooyinkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaasatan gobolka Sool magaalada Laascaanood waxaan salaamaynaa oo aan jamac ahaan ku salaamaynaa yar iyo weynba madaxda nabad iyo nolol qaasatan ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ee jooga maanta Garowe ayaanu salaamaynaa salaan kadib waxaanu ku leenahay ra'iisul wasaare horta waanu ku imanaynaa insha Allah waanu ku imanaynaa inaad naqaabisho oo aynu meel wada fadhiisano oo danaha ka hadalno ayaanu doonaynaa Bismillahir Rahmaanir Rahiim waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto
annagoo ah haweenkii gobolka sool qaasatan magaalada laascaanood haweenkii weynihii deganaa annagoo ah ayaan waxaan salaamaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaan salaamaynaa madaxweyne ku xigeenkan salaamaynaa waxaan salaamaynaa shacabka reer Puntland oo dhan waxaan salaamaynaa ciidamada halka qoraxda iyo dabayshu ay ku garaacayso dhammaan waan salaamaynaa salaan kadib ra'iisul wasaare waxa weeye imaatinkaaga aad timid garoowe aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhawow baan ku leenahay hadaanu nahay dadkii gobolka Sool soo dhawow baan ku leenahay waxaan nasiib darro ah in aan noo imaan karin waxaan la garanayn oo Soomaalidiida oo goosata ah xanuunka goosatada la yiraahdo kaankaraha la iska gooyo inuu nagu gudban yahay ayaan mataqaana aan aad iyo aad uga xunay oo aan noo iman karno maanta aan laascaanood nagula damaashaadi karin taasaan aad iyo aad uga xunay balse insha Allah anaga ku imanayna hadii Ilaahay raali ka noqdo waxaanu doonaynaa hadaanu nahay haweenkii gobolka Sool inaad priority-ga siiso oo dadka xorta ah ee madaxa banaan aad anaga hadalkayaga iyo la fadhiisayaga aad ka hormariso ayaanu ka doonaynaa insha Allah taasi waa taa oo waan ku imanaynaa insha Allah waxaan kale oo la hadlayaa ninka la yiraahdo ina Maxamed Cadde hoos fadhiya siilaayana hoos fadhi jiray haddana ninka butida afka dheer dadka cuna heedade hoos fadhiya ninka ayaan la hadlayaa xalay markaad hadlaysay anagu waan ku daawanaynay siqiir iyo kabiir waan ku daawanaynay waxaad ku hadlaysana qof waliba waa koobiyay ma garatay damiir laawow kii feerka loo macmiili jirayow kii miiska hoostiisa lagu soo ri jiray tunka laga garaaci jirayow wixii lagu dhufanaya miyaad ilowday maxaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaad ugu filan tahay anagu kumaanaan dirsan kumaanaan dooran meesha noota kumaanaan oran calooshaada jawaanka aan buuxsamina ayaad u shaqo tagtay anaga noo ma shaqo tagin kumaanaan dirsan kaalina halka noo tagna kumaanaan oran waxa aad soo lufluftaan de gurigaaga iyo calooshaada ayaad u lufluftood u geysa Soomaha xalay waxa tiri Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la wada degaa lama wada dega anaga iska leh cidna taraxdaana ma jirto cid haba yaraatee maalinka maanta inta soo rarto halka ka codayn karta ama UN keeni karto ama maxay ahayd cid kale ay keeni kartaan totally ma jirto ma garatay ka soo dhaqaaqay aad isku daydaan inaad dad soo rartaan hilbihiisa laga gurayaa meesha hilbihiisa ayaa laga gurayaa waanu dhaarsanahay seefteen iyo midideen iyo jidibkeeno midhan baan ugu sidana waa dhaarsanahay maanta wixii hore way soo dhamaadeen baan ku leeyahay way soo dhamaadeen wixii hore iyo dheeldaashi way dhamaatay adaanu ku gogoynaa xageed gali shalay waanu ka naxsanay markii miiska hoostiisa lagu lagday tunka laga garaacayay heedade waanu ka naxsanay maanta laakiin hadii lagu gogoyo waan ku faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay because waxba loogma filid anaga lugooyadeen iyo dhibaatadeena ka shaqeysa Soomaha ilmahaaga ayaad u dhigaysaa dhibaatada sameynayso codkaaga xurmatihi la hayste xalay markii lagu liqiimayay indhahan kugu haynay hadalka kale qaranka dhe qaran ma jira jamhadad hoos fadhida waalan oo dad qalata ah oo goosata ah oo xanuunka dadka gogooyo oo kala qabta oo raabiya wada qabta ayaad mataqaana dul fadhida Soomaha sidaasaad ku bacday anaguna insha Allah waxana waa la xaaqaya dadka la raacinaya anagoo xor ah oo saacalankii Soomaaliya u nulayna istaagay inaan ka muujiyo taageerada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare soo dhawow anagoo haweenka gobolka Sool waanu soo dhaweynaynaa waanu ku dabaaldegaynaa waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed halbowlihii ummadda Soomaaliyeed baan nahay adduun weynaha waan laga yaqaanaa waxaan nahay dad calankooda u dhinta waxaan nahay hablihii reer Sool haweenkii reer Sool rag ma joogo laakiin dumar bay leedahay ra'iisul wasaare soo dhawow waan ku leenahay insha Allah waan ku iman doonaa waxaan rajeynayaa waqtiyadan soo socda inaan shir kula sameeyno anagoo badan waan ku iman doonaa shalay galab anagoo badan oo qaban qaabinayna soo dhaweyntaada inaanu ka hadalno waxay soo wacay wiil yar oo la yiraahdo ina Cabdi Khayre oo la yiraahdo Cabdi Khayre oo la yiri wuxuu yahay gudoomiyaha gobolka Sool laakiin anagu ma nidhaahdo gudoomiyaha gobolka Sool waxa la yiraahdaa gabadha gobolka Sool isagoo igu cambaareeyay soo dhaweynta aan ku soo dhaweynayo hawshaada aan ku jiro waligay waan soo dhaweynayaa qof kasta oo Soomaali ah inta aan noolahay isagoo igu hanjay waxaad soo dhaweysay ra'iisul wasaaraha waxa tagtay Garoowe anigu Garoowe waan tagi karaa xamar baan tagi karaa Hargeysa tagi karaa anigu sidiisa lagu hakama xidhniyo mushahar yar ma qaato
waxaan ahay gabar Soomaaliya calanka Soomaaliyana u dhiman doonta hadii la xidhana hadii aan soo baxo waan sitaa hadaan ku jirana jeelka dhexdiisa aan ku sidanayaa insha Allah wuxuu igu hanjabay inuu xidhi doono ama idil doono wuxuu yeeli karaa ma jirto ina khayre waxaan nahay laba gabdhood oo isleeg waxba ma yeeli karo ina khayre annagoo ah haweenka gobolka Sool Puntland baan nahay annagu waxaan nahay Puntland waxaan nahay Soomaaliya waxaan taageersanahay dawladda Puntland iyo Soomaaliya intaba qof kasto Puntland iyo qof kasto Soomaaliyana waanu taageereynaa xafladahayaga waanu qabsan karnaa cid annaga wax nagu sameyn kartaa ma jirto wuxuu igu hanjabay maalin kasta intaad kaliib duubtaa laamiga martaa 10 kaliib intaan maantiyo duubo baan fiidkina laamiga maraya aniga cidna wax ma yeeli karto ina khayra waxaan leeyahay dadku waa wada biiri qaatu waa badan yahay laakiin adiga iyo dhowr qof oo kale waa takoorantihiin xilkan aad haysaana xil maahe aad qaato waad ka digi doontaa jaran sidii kuwii ka horeeyay uga dageen aniguna taariikhda gobonimada ay qori doonta waxaan ahay gabadh midnimada Soomaaliya aaminsan adna waxa tahay nin SNM ah oo idoor dabada u ruuxa qof walbana taariikhda meel buu ka gali doonaa adna meel la ogyahay ka gali doontaa tolkii cay baa tahay tolkii diid baa tahay nacas baa tahay horgal baa tahay waxa tahay ninkii wuxuu doono intuu ku hadlo ambalaasta intuu ka haysto tukaraq aaday ee gabdhaha yar rees dila jiidanayay aqli malihid qof markuu madax isku sheegayo qofka dad buu u diraayo wuu xiraa laakiin sida naagaha uma soo caytamo isagoo aflagaadooyin xun ii geystay kamana hari doono inta aan noolahay ma ilaa dambigeeda lagu qaadaya anna klibkaygu taariikhda gobonimada ayuu xusi doonaa adna magaalada waxaan ahay gudoomiyaha gobolka anigu waxaan ahay gabadh ka soo jeeda shacabka Sool oo shacab ah anigu oo shacab ayaan ka sharaf badanahay oo ka wanaagsanahay oo ka aqli badanahay oo waliba dumar ah laga yaabo marka halka maris in lagu dhaho laakiin anigu waan ka qiimo badanahay 100% waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo ciidamada Puntland ciidamada qalabka sida Puntland ee jiida jooga aad baan idin salaamaya waan idin hambalyeynaya dad badan baa waxay leeyihiin Puntland ma soo socoto waxaan maqli jiray habar fadhida lagdin wax uga fudud hinjirta insha Allah waa la hufayaa waana u soo soconaa dadkay raaci doonaan dadka suuqa la wareegaya Puntland ma soo socoto ciidan hebel baa goostay ciidan hebel baa cararay ninkii maanta dhawaad soo goostay ee magaalada soo galayna nin jaajuus anagu aan soo saarnay buu ahaa waan la wada ogyahay anagu waxaan nahay ciidan midaysan waanu isfalanqeynaynaa waanu iskala guraynaa qof kasto jaajuus aan waanu iska saaraynaa gobolkana waa la xoreynaya waxaan u sheegayaa shacabka reer Sool inaanay samir darnaanin samraan leeyahay dawladdu waa soo socotaa dalka iyo dadkuba waa Puntland ra'iisul wasaarahan insha Allah caawa ayaan la kulmi doonaa warcad ayaan idinka keeni doonaa ra'iisul wasaare waxaan leeyahay waxaan nahay dadka aad u dhaaratay waxaan nahay dad Soomaaliyeed waxaan nahay dadka calanka u dhinta waxaan nahay dadka calanka iyaga saa u sida lagu toogto jeelka u gala marka waan ku insha Allah taas mar dambe ayaan ka hadli doonaa waan ku iman doonaa insha Allah waxbaan iska oran doonaa waxaan u sheegayaa shacabka reer Sool inay u diyaar garoobaan midnimadooda wixii dhuuni qaataa waa la garanayaa wixii daba dhilif waa la garanayaa intaas inaguma jiraan laakiin shacabka reer Sool waxaan leeyahay geesinimo muujiya sida gabdhaha qaar waa inaad geesinimo muujisaan oo miidiyaha la idinka arko oo aad mudaharaadyadii soo celisaan oo gobonimadii soo celisaan oo haddii aynan u dhiman oo xabsi u gelin oo jeel u gelin midnimo lama helayo haddii aynu dhahan waa la xidhaya waa la dilaya de midnimo ma heli karno waad ogtiin in hal doorkeena laamiga la dhigo habeen kastaan cid ka hadlin caruuraha yar baastoolada qoriyo la isugu dhiibo waad ogtiin anigu waxaan ahay gabadh u dhimanaysa calankeeda ama ina khayraha soo hanjabo ama laba ay soo dirsado ama jeel ha igeeyo jeelku waa gurwan seexanaya insha Allah maxay sheegay midnimana meel xun jooga laga maaran baan leeyahay